tartankan oo ah mid lagu tartamay dhaqanka Soomaalida ayaa maalintii shalay tole gabagabadiis waxay ka furantay magaalada Tani Hargeysa tartankan iyo suuuda jira oo soo agaansita xarunta akadeemiyada nabada iyo waliba wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa furitaankiisa waxa ka qayb galay wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Marwo Shugri Xariir agaasimaha xarunta dhaqanka Maxamed Faarax Hirsi la taliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta Yunus Cali Nuur abwaano dhalinyartii ka qayb qaadatay tartanka iyo marti sharaf kale ugu horeen buu halkaasii ka hadlay agaasimaha akadeemiyada nabadda Soomaaliland Maxamed Faarax Hirsi waxaanu yiri runtii waa farxad weyn waa soo dhaweeyna soo dhawaada baan leenahay mar labaad waxaan ugu talagalay waxay ahayd in markii ugu horeysay ee akadeemigu arrimahan oo kala sameeyo ma aha rag badan oo aad garanaysaan waxaan maleynayaa inaan hablo badan ka soo dhex bixinay laakiin si rag badan aad garanaysaan ba ayaa tartamada caynkana ku soo baxay waxa aad u xasuusataano caan ka noqday oo tartamadii ugu horeeyay raggii ku soo baxay kamid ahaa abwaan waarsama kamid ahaa waa intiina badan wada garanaysaan waxaan doonayaa marka maanta mid iyo lababa iyo saddex iyo afarba hablayay inaba isku jiro waarsamayaala inay insha Allah billahi kariim ay maanta halkan ka soo baxaan oo ay ku soo biiraan waaxda dhaqanka dhankiisa isaguna waa halkaasi ka hadlay dhaqan yaqaan Hure Walwal oo ka mid ah xubnihii soo qaban qaabiyay tartankani waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in dhalinyarta lagu dhiirigeliyo dhaqanka Soomaalida digabagabadiina waxaa soo afmeertay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Marwo Shugri Xariir waxaana hadalladeedii ka mid ahaa kala wasaaradda warfaafintu ay xambaarsantay leedahay wacyigelintii in bulshadiina wacyigeliyo wax loo sheego la toosiyo dariiqa habboon ee horumarka ka shaqsiga haddii ay tahay ka bulshada haddii ay tahay ka dowladnimo haddii ay tahayba iyo ka dalnimo haddii ay tahayba in dadka lagu xanuuniyo oo lagu wacyigeliyo oo garaadkooda siyaasiga iyo garaadkooda arrimaha bulshada intaba kor loo qaado ayay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu ay mas-uul ka tahay marka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelintu waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno wax kasta lagu noolaynayo ee xaqiiqda dhaqanka ummadda ay leedahay akadeemiga waa u mahadcelinaynaa ummadda ka soo qayb galay waa u mahadcelinaynaa waabdi soo dhaweynaynaa waxa ku tala gashaa inay tihiin baalasha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta waa Luqmaan Maxamed Faarax telefishanka caalamiga bulsho magaalada Hargeysa